mudanayaasha golaha shacabka ee jamhuuriyadda federaalka ee soomaaliya oo maanta kulan ku yeeshay xarunta golaha shacabka ee magaalada muqdisho ayaa aqrinta labaad marsiiyey miisaaniyadda dowladda ee sanadka 2018 iyagoo dhinaca kalena cambaareeyey go'aankii madaxweynaha maraykanka donald trump uu qudus uga aqoonsaday caasimadda israa'iil kulanka mudanayaasha golaha shacabka ee jamhuuriyadda federaalk ee soomaaliya uu shir guddoominayay guddoomiyaha golaha shacabka mudane maxamed sheekh cusmaan jawaari waxa ugu horeyn golaha uu ka hadlay go'aankii madaxweynaha maraykanka donald trump uu magaalada qudus uga aqoonsaday caasimadda israa'iil waxaana guddoomiyaha golaha shacabka uu sheegay in go'aanka dowladda maraykanka uu halis ku yahay dadaalada nabadda ee maraykanka uu ka waday falastiin iyo israa'iil iyo guud ahaan ammaanka gobolka isagoo sheegay in golaha shacabka uu arrintaasi qaraar ka soo saari doono go'aanka kani waxaan u arkaa in dowladda dowladda maraykanka ay go'aankan halis ku yahay heshiiskii nabadda lagu raadinayay oo maarata halis gelinayay nabad doonkii oo laga raadinayay in laga dhexdhexaadsiiyo israa'iil iyo falastiin uu halis ku noqonayo in uu soo imaado wuxuu kaloo halis ku yahay gobolka oo dhan siyaasada gobolkaas oo dhan amnigiisii iyo xasilooni siyaasadiisan wuxuu go'aankan ku yahay mid halis ku ah ayaan u arkaa waxaan qabaa in si buuxda aan ugu baaqno si buuxda inaan ugu baaqno dowladda maraykanka ah inay ka noqoto go'aankaas ay gaartay maadaama uu arrintaasi ka soo horjeedo dhammaan danaha muslimiinta iyo shacbiga falastiin uu si toosa ugu soo horjeedo kana soo horjeedo qawaaniinta caalamiga ah guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka mudane mahad cabdalla cawad ayaa soo jeediyey in arrintaasi qaraar laga dhigo xildhibaanada arrimahaasi aadka u yaqaanana looga baahan yahay in guddiga arrimaha dibadda arrimahaasi ay kala shaqeeyaan xildhibaanada nagu matala waxa weeye midowda carabtana waa ay baxeen fadhi degdeg ah baa ka jira iyagoo annaga nagu matali doonana go'aan bay ka soo saari doonaan baarlamaanada carabta waxaana rabnaa inaannu ku xoojinno qaraarkan golaha shacabka guud in ay waxa weeye aanu arrintaas iyada ah aanu ku sii adkayno waxaa kaloona guddoomiyaha u soo jeedin lahaa in xildhibaanada arrimahaas iyada ah xogogaalka u ah sida gaarka ah xogogaalka ugu ah in ay guddiga arrimaha dibadda la soo shaqeeyaan maadaama qaraarku aan rabno inuu noqdo qaraar meel fog gaara intaasi kadib guddiga maaliyadda ee golaha shacabka ayaa golaha ka hor aqriyey warbixinta guddiga ee odoroska miisaaniyadda qaranka ee 2018 waxaana golaha ka hor aqriyey guddoomiye ku-xigeenka guddiga maaliyadda ee golaha shacabka waxaana kulanka sidoo kale ku sugnaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda ee dowladda soomaaliya brofesor cabdulaahi sheekh cali qalluucu qaar ka mid ah mudanayaasha golaha shacabka ayaa aragtooda ka dhiibtay warbixinta guddiga iyo wasaaradda maaliyadda ee miisaaniyadda 2018 guddoomiyaha golaha shacabka mudane maxamed sheekh cusmaan jawaari oo kulanka soo xiray ayaa sheegay in guddiga arrimaha dibadda looga baahan yahay in qaraarkan si degdeg ay u soo diyaariyaan guddiga dastuurka ee golaha shacabkan oo warbixintiisa uu golaha hor keeno waxaana guddoomiyaha golaha shacabka sidoo kale uu sheegay in xildhibaanada golaha shacabka lagula xisaabtami doono howlaha ay shacabka u hayaan guddiga arrimaha dibadda inay la soo xiriiraan si marata aan gacan ugu siiyo diyaarinta qaraarka waa qodob labo inay soo diyaargaroobaan guddigii dib u eegis dastuurka ayaga keliya ka maqan warbixinadii marata ay guddiyada soo bandhigeen ayaga keliya ka maqan inay soo bandhigaan waxaan filayaa in xildhibaanada fadhi ku lugeeda magacyadooda in la qori waayo waxaan dadka ugu dambeeya oo meesha sii joogay waxa ay ku xirmaynaysaa magacyada dhan hadal qoraalku ku xirmay hadal qoraal kasta waxaa ku xiran magacyada uu ku firmay oo joogtada ahayd inta fasax la-aan ku maqan inta fasax ku maqan iyo inta markii ugu dambeysay la xiraay sii goobjoog ahaa minutkanana waa ku xiraynaa insha allah sirkiin waa noo xiraya asalaamu calaykum